Bismillahirrahmanirrahim. Sida aad ka maqashay shalay tahaydaha caafimaadka dalka waxay xaqiijiyeen in waddanka laga helay kiiskii ugu horeeyay ee cudurka loo yaqaan coronavirus. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin, balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka u ah sidii looga hortagi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. Dowladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doono xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay. Waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan 2 ama 3 xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo, qalabayn iyo maalgelin si ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba, si aan ula tacaalino xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adaha dowladda ee hawshan ku hawlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuulada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah, oo ayna xirnaadaan 15 maalmood kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Si aan u muujino wax ka qabadka cudurkan, waxay xukuumaddu maanta meel gaar ah dhigtay $5 million, oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walba Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay ilaaliyo. Sidoo kale waxaan wadahadalo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay gadaxadsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaano, Ilaahay barano ayaan soo jeedinayaa. Waana idin mahadcelinayaa kulligii.